xog xasaasi ah oo la xiriirta shan sano saddex bilood iyo shan iyo toban casho oo xafiiska uu joogay maxamed cabdulaahi farmaajo sidee ayuu u badbaadiyey hantida ummadda oo uu u diiday in la boobo iyo xilligan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud duurbadiiba ficillada dadka qaar ee dowladda qaybta ka ah laga soo warinayo sida dhulboobka iyo hantida dadweynaha la boobo maxaa farqi ah oo u dhexeeya muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso shacabka tube nagu soo bira ayaan ku leeyahay sabskribe dheh gambaleelka furo lyke share iyo qaybta komentiga in fikirkaaga aad inoogu reybtan aha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka gruubyada whatsappk iyo facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa Hadia maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu dalka madaxweyne ka ahaa shan sano saddex bilood iyo shan iyo toban casho maxamed cabdulaahi farmaajo maalinkii uu yimid io maalinkii xafiiska uu ka tegayey waxa uu ahaa madaxweynihii ugu shacbiyada badnaa ee soo maray jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxa uu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo maray jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wuxuu ahaa madaxweynihii ugu itaalka wanaagsanaa ee cadowga gudaha iyo kan dibadda si isku mid ah ula dagaalamay waxa uu ahaa madaxweynihii runta u sheegi jiray ajaaniibta ee madaxa aan u laalaadin jirin waxa u ahaa madaxweynihii shacabka ka fekerayey ciidanka ka fekarayey shaqaalaha dowladdana ka fekarayey waxa uu ahaa madaxweynihii markii xafiiska uu yimid ilaa markii uu ka tegayey hal bilna aan lagu lahayn mushaaraadka waxa uu ahaa madaxweyne daacadnimadiisa qof walba oo soomaali a uu akhrisan karay farmaajo waxyaabaha sida weyn loogu ammaanay oo warbixintan diiradda aan ku saari doonno caalamkana warbixinno ay ka qoreen ayaa waxa ay tahay ammaanada iyo weliba ilaalinteeda iyada oo hadda dowladda timid ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud la leeyahay xubno badan oo ku jira waxay bannaysanayaan qaadashada hantida ummadda waan dul istaagi doonnaa dowladda xasan sheekh maxamuud iyo marxaladda hadda ay ku jirto laakiin dowladdii madaxweyne farmaajo muxuu sameeyey si uu u badbaadiyo hantida ummadda farmaajo waxa uu sameeyey isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira in mas-uul kasta oo dowladda xil ka haya ama ka qabanaya lala socdo dhaqdhaqaaqiisa mas-uuliyiin ayaa xabsiga loo dhigay musuq maasuq awgiis kuwa uu xilal ka hayay qeybo ka mid ah dowladda sida wasaaradda caafimaadka sida dekedda iyo meelo kale oo la mid ah oo la ogaaday inay qaateen hantida dadweynaha farmaajo xitaa mucaaradkiisii oo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu ka mid ahaa wuxuu sheegay inuusan isaga xilligaas arkaynin markii farmaajo uu xafiiska joogay nin hanti daldalanaya oo guryo ka dhisanaya magaalooyin dalka ka baxsan oo dibadda ah maxamed cabdulaahi farmaajo qofka la shaqaynaya waxay isku qaban jireen hantida ummadda hadhe-en maxamed cabdulaahi farmaajo iyo fahad yaasiin xaaji daahir ayaa lagu ammaanay siyaasadoodii ahayd war hantida dadweynaha yaan la taabanin shaqaalaha dowladda yaysan gaajo dareemin ciidanka xoogga dalka yaysan furmaha dagaal uga soo bixin iyaga oo gaajaysan iyadoo xaaladu ay sidaasi ahayd wuxuu ku guuleystay in musuq maasuqa iyadoo soddon sano soomaaliya musuqmaasuq uu ka jiray uu haddana dagaal xooggan la galo maxamed cabdulaahi farmaajo dagaalkaasi oo ah mid dadku ay wada qireen islamarkaana laga dareemay dalka dib udhiska dalkana kaalin weyn ayuu ka qaatay musuq maasuqaas lala dagaalamay dadka qaar ayaa u arki kara musuq maasuqa inay tahay oo keliya lacag dawladda laga qaato oo guryo meel kale looga dhisto musuq maasuqa inay tahay lacag wasaaradeed ama waaxeed in la dhaco ka dibna la qaato laakiin musuq maasuqa waa uu tiro badan yahay musuq maasuqa waxaa ka mid a laba qof oo soomaaliyeed oo shaqo soo codsata oo laba beeloo soomaaliyeed ka soo kala jeeda oo aad nainjeclaysay mid ka mida usoo qaadato kii aad ka soo tagtayna uu ka aqoon badan yahay kan aad soo qaadatay taasi farmaajo waa uu la dagaalamay farmaajo wuxuu muujiyey markii xafiiska uu yimid inuu soo dhoweysto dadkii soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee la hebsoocayey ee la dhibaateenayey ee bonti la dhehayey ee waxama qaban kartiin la dhehayey ee xukunka laga ilaalinayey ee mar walba bannaanka lagu tuori jiray tusaale ahaan farmaajo dadka markii asaga aad doonaysid inaad aragto aad u marayso waxay ahaayeen dad ka soo jeeda beelaha soomaaliyeed ee la dulmiyey ee la heybsooco taasina waxaa lagu ammaanay in qeyb ka mid a musuq maasuq ay ahayd dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud horey ayuu soomaaliya u soo hogaamiyey waa markii labaad oo soomaaliya uu hoggaaminayo xasan sheekh maxamuud inta uusan talada ku soo laaban waraysyo ayuu bixiyey wuxuuna sheegay in waxyaaba badan oo kalladaad ah uou calaamadaysan oo ka dhacay markii hore inay jiraan oo marka uu soo laabto uu sixi doono haddana wuu soo laabtay afkiis ayuuna ka sheegay kaladaad badan oo madaxweynaha horey uu ugalay inuu sixi doono laakiin dadku waxay u malaynayeen madaxweynaha inuu beddeli doono tiimkii ama kooxdii horey ula shaqaysay ee fashilka u horseeday madaxweynaha ma bedelin qaar badan oo ka mid ah ayuuna soo dhoweystay waxaa la leeyahay xasan sheekh maxamuud waa shakhsi wanaagsan waa aabo soomaaliyeed oo dabcan dareemi kara marxaladda dalka ka jirta waxaa la leeyahay xasan sheekh maxamuud waa nin xog ogaal u ah oo xaaladda dalka la socda waa macalin in muddo ah bulshada ku dhex jiray laakiin wanaagaas oo dhan oo uu leeyahay xasan waxaa ku ciyaaraya dadka qaar ee ku hareeraysan oo iyagu dowladda hunguri uga jiro in ay dhaqaale ka sameeyaan xasan tan iyo markii xafiiska uu yimid waxaa lagu mashquulinayaa xil hebel shakhsi hebelsi boos hebel innaga ayuu noo xiran yahay waxyaabaha kale ee layaab kale ee villa soomaaliya laga soo warinayo ayaa waxaa ka mid a in laysku haysto xilalka qaar oo la leeyahay anaa damud jadiid ah iyo anaa reer hebel ah ee aniga xilkan haddii aan laysiinin wax soconayo ma laha maxamed cabdulaahi farmaajo markii uu joogay arintaasi meesha kama jirin dadka soomaaliyeed ee dowladnimada weli rajada kale waxay u soo jeediyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud in gebi ahaanba uu beddelo kooxdiisa shaqada isla markaana uu keeno koox ufnaan ay ka muuqato si fashil kale uu uga badbaado taasi oo ay ku tilmaameen in xasan sheekh maxamuud uu uga badbaadi karo afarta sano ee soo socota in mar kale dhiiqo lugaha ay u geliyaan haddaba waxyaabaha kale ee la soo warinaya waxaa ka mid a dhulboob ay ku kacayaan saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwaasi oo xilal waaweyn haya mashaariicda dowladda waxaa isku koobay shakhsiyaad kooban oo dowladda ku jira madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa laga yaabaa inuu ogsoon yahay laakiin awood uusan u lahayn in uu ka jawaabo arrintaasi sababtoo ah dadkan waa dadkii la soo halgamay oo waxay leeyihiin annaga ayaa villada ku keennay waxaana taasi loo arkaa inay tahay qayb ka mida musuq maasuqa shirarkii la xiriiray cabashada musuq maasuqa ayaa soo laabanaya shirarkii dalka gudihiisa lagu qaban jiray ee hotelada muqdisho ay ka faa'iidi jireen ayaa dibadda loo qaadayaa waa musuq maasuqa qaybo ka mid a intaas oo idilna xasan sheekh maxamuud ayaa looga fadhiyaa maadaama hadda lix bilood wax la eg uu jooga xafiiska in uu seefta galka kala baxo dadka musuq maasuqa wadana qoorta uu ka jaro meeshana laga saaro adigooma kuu muuqataa in xiligan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku dhiiran karo fursad uu dalka ku badbaadiyo dadka musuq maasuqa wada ee la wada arkayana uu gacan bir ah ku qabto oo meesha uu uga horleexiyo ummadda qaybta komentiga hor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa mar kastaa iomeyl kastoo aad joogtidna waxaan kaaga maadcelinayaa daawashada muuqaaladeena muuqaalkan kanxiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo